ما kugu dhacday in fariin lagu soo diro haddana adiga waan akhrisanin la tiro muuqaalkan waxaan kugu tusayaa halka iyo sida aad ku akhrisan karto fariinta si kasta oo loo tiro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawaada muuqaal cusub ugu horeyn waxaan rabaa inaad kaga mahadceliyo sida quruxda badan aad u laagaraynaysaan faallooyinkiina commentiyada quruxda badan iyo weliba aad u sheergaraynaysaan muuqaalka midda labaad haddii aan u gudugalo mawduuca muuqaalka maanta dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan wax walba ogaano kumana sii jirto fariin la inoo soo diray inay noqoto saaxiibadeen inta badan waxay sameeyaan inay fariinna inoo soo diraan kadibna fariintii anagu aanan akhrin ay tiraan waxaa macquula sidoo kale inaa adigaan daawanayo aad fariintaas markaa la tiro aad jeclaysanin ama weliba qofka aad weydiiso tiraahdo fariinta aad ii soo dirtay maxaad u tirtay iyo wax la mid ah hadda kadibse waad ka maarmi doontaa oo fariin walba oo lagu soo diray caadi aad u akhrisan kartaa xataa adiga oo aanan arkin markaas haddii la tiro fadlan tilaabooyinka ku sharaxi doono si toosa u raac oo ila dhammayso muuqaalka marka koowaad waxaad tegaysaa play store-ka kadibna qaybtan kore searchigaad waxaad ku qoraysaa notisafe barnaamijka ugu koreeya aad ku dhufanaysaa oo calaamadiisuna ay tahay gambaleelkaas barnaamijkan ayaa kuu soo baxayo kadibna waad install garaysanaysaa markuu kuu soo degay kadib waxaad tegaysaa calaamada open waxaa kuu soo furmi doonaa barnaamijkii waxaad taabanaysaa qaybtaan ay ku qoran tahay next kadibna next qaybtaan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay allow notificationska oo markaas aad ku furanayso fariimaha markaas lagu soo diro inay halkan kusoo dhacaano kadibna waxaad tegaysaa qaybtaan ay ku qoran tahay next halkan ayaad waxaad ka raadinaysaa barnaamijka notify halka uu kugu jiro wakana halkan hadduu kaa yahay tan of hadduu kaa yahay waxaad samaynaysaa on aad ka dhigaysaa kadibna waxaad taabanaysaa allow intaa markaad samayso waad ka soo noqonaysaa kadibna wuxuu ku weydiin doonaa inuu access u helo sawirada iyo media markaas ku jira devicekaaga allow ayaad dhahaysaa waad u ogolaanaysaa kadibna waqti yaruu samaynayaa markaasi uu ku apply gareeyo markaa permissionkaad siisay tallaabada xigta waxaad tagaysaa next halkan markaad joogto qaybta hoose ayaad u soconaysaa waxaad hubinaysaa whatsappka inuu qaybtan disableka yahay haddii on uu yahay waxaad ka dhigaysaa disable sababtoo ah barnaamijyada halkan onka ah ee kugu jiro notificationadooda laguma safgarayn doonay ka dhigan tahay barnaamijka notisafe waad ka soo laabanaysaa halkan ayuu ku keenayaa halkan markaad imaado qaybtan geeska ah hoose ayaad ku dhufanaysaa oo markaasi kugu soo sheegi doono markaasi fariimaha lagu soo diro tusaale ahaan fariin ayaan soo dirayaa whatsappkaygan kusoo dirayaa kadibna waan diri doonaa ila arag tusaalahaan waxaan qorayaa hi fariintaas way ii soo dhacday kadibna waxaan samayn doonaa inaan delete gareeyo delete for everyone waxaad arkaysaa fariintan inay halkan xaggiiga ay ka tirmatay aan tago whatsappka kale sidaan kuu tuso inay fariintii dhanka kale ka tirmatay waxaad arkaysaa fariintii inay dhinacii kale ka tirmatay oo aynan ii soo bixinin markaas fariintii halkaas ku qornayd laakiin maxaan samaynayaa waxaan tegayaa barnaamijka notisafe waxaan arkayaa fariinta la ii soo diray waxa ay ahayd waad ka soo laabanaysaa halkaa markaad joogto waxaa kuu soo bixi doona dhammaan fariimaha markaas lagu soo wada diro oo gaar ahaan barnaamijyada aad u furtay sida whatsappka oo kale hadda fariintii u dambeysay oo anigaan isku soo diray haddii aan furo halkan waxaad arkaysaa inaan soo diray hi waqtigii qaybta hoosena waxaa kugu qormi doonto this message was deleted taariikhdii aa ku qoran iyo waqtigii marka waxay ka dhigantaa fariintan waqtigaas ayaa la tiray waxayna ahayd sidaas sidaas ayaad ku wan kartaa fariin kasta oo lagu soo diray oo ku jirto gudaha whatsappka sidoo kale tallaabada kaleo barnaamijkaad aad ugu faa'iidaysan kartaa waxay tahay ina fariin markuu qofka kale kuu soo diro aad halkan inaad soo gasho ka akhrisan kartaa markaa fariimaha lagu soo diray adigoo markaasi ayna qofka usoo bixi doonin labada calaamad ee buluugta ee tigta ah taas oo markaas kaa caawin doonto inaad akhrisato fariimaha qofka kale asaga oo aanan dareemin inaad fariimaha akhrisatay dabcan muuqaalkan aniga adiga iyo qof walbo inaga mid ah waan fici doonaa ha ilaawin inaad la wadaagto saaxiibkaaga sidoo asagana farsamadan ugu faa'iidaysto anigoo kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa inoogu ballanaa inaan kugu tuso farsamo aad markaas ku badsan karto flowriskaaga facebook intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo waa mahadsantihiin.